شلكاري او صابي دمشي داو عيا وحاو ما انتك داعي مقالة دا بورمي يدون اريكاس اي تحسي كدري ان مدح دا حزبي قودني اي مسوليين كلي وريه ان جامع حسين جامع عيا وربحين تاسنو قصود دري مقالة دا بورمي shilkani gaari ee ka dhacay duuleedka magaalada Borama ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac haysagu halkaasii ku geeriyooday mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada sare ee magaalada Borama kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Sultan Allaha u naxariistay marxuumka iyo ehelkii uu ka baxay ayaa waxa tacsi u diray mas'uuliyiinta ugu sareeya xisbi mucaaradka wadani oo hormuud ka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbigaas ambassador maxamed cali oo cabdi hoggaamiyaha xisbigaas xirsi cali xasan iyo miyaha ku meel gaarka ee xisbigaasi xildhibaan cabdiqaadir jirde oo eebaweynana uga baryay inuu samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay ee marxuumkaasi waxaan ugu horeysiinayaa tacsida inaanka ku geeriyooday soo dhaweyntii musharax madaxweynaha insha allahu tacaala waxaan leenahay allah uu naxariisto ilaahay godka ha u nooro ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ha geeyo ilaahay waalidiintii iyo ahalkii iyo reer soomaaliland iyo dhammaan dadkoo dhan ilaahay sabri iyo ilaahay naga siiyo waa ilaahay ka baryaya in marxuumkii shilka ku dhintay إنا لله وإنا إليه راجعون جامع حسين جامع عبد الدين التلفزيون كعالمي كصومالي كيبل مقالة بورما